iyadoo maalintii shalay ahayd xabsi ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku geeriyoodeen laba maxbuus oo halkaas ku xidha oo sida la sheegay u geeriyooday cudurka Rubenbiyoodka ayaa waxa mas'uuliyiinta wasaaradda cadaalad shir jaraa'id oo si wada jir ah ugu qabteen xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa waxay dhanbaal taxsi u direen ehelkii qaraabada ay ka baxeen labadaasi maxbuus iyaguna faahfaahin guud ka bixiyay sida ay u dhacday dhimashada labadaasi maxbuus خضر أحمد ديري وزير الدولة وزارة عدالة وارما سفا فاهنا يوحويري حكاً ترتا إن شبان بيوت كدعي إن حبسيقا إن قبل كتوك دير مقالة برعو إن سيدا الله سعطانا شرائطا وحن سوصار ورار صحافة ديت آنو أرهن تا كغا حد لينو رنتي إن شبان بيوت كاسو وحب بلابمي ستيديلاتنك بشي شالي بو بلابمي هابين هوري حبسيقا دحديسيا aan waxaana keenay in roobabka iyo raxmadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala nasiiyay iyo gobolkooda Shabeelbiyoodka la socoteen bari ahaan baynu iriyada aha aan shalayto runtii markii aanu maqalay gurmad weyn baan sameeynay gurmadka waxa iska kaashaday wasaaradda cadaalada wasaaradda caafimaadka runtii aanu aad ugu mahadcelinayno aan hay'adda ICRC aan habsiyada een marti taliya habsiga maciidanka asluubta een intay la saas ka kaashanay waxaan dareenay markiiba inaanu maadaama ay yihiin habiistu een dad xiran runtii hawlahaasna haday dhacaana ay aad iyo aad u muhiim tahay in degdeg loo sameeyo runtii gurmad markiiba degdeg ayaa la sameeyay waxaana dhacay een ila shalay tawarku waxaan sheegay 52 meelaha war saxafadeedkan ku sheegney een laba qof ku dhintay markii hore qof dhintay markii dambe qof kale habsiga ku dhintay saakana mid saddexaad ayaa isaguna ayaa la soo sheegay inuu isna dhintay een runtii een waxaan markii ugu horeysay aan aad uga tacsiinaynaa dad maxabiista een maratay aad baan uga tacsiinaynaa een weer ehelkoodii iyo qaraabadoodii in Ilaahay samiriyo iimaan iyo qaranka badeena gabadha siiyo dad naga dhintay weeye een Shabeelbiyoodka soo saaso bilaabmay waan ka gurmanay runtii gobolka Togdheer ee markaas la socotay waxa jooga team aad muhiim baa jooga waxa taa ICRC dadii ajaanib baa jooga aad baa looga shaqeynaya een arintaas waa arinta waana laga hawl galay een janankii ciidanka waxa tagay taliye xabsiga shalayto oo joogay een saaka waxa baxay taliyihii ciidanka asluubta iyo askarka lagu wato xataa een waxaan la sheegayaa askar lafteedu inay qaar maadaama ay isu dhow yihiin oo biyihii eeriyada lafteedi een qaar baa iyaga lafteedu ciidanka asluubta ay ku dhaceen Shabeelbiyoodka een marka emergency case baa la galiyay een albaabada loo furay een xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdi iyo qawaaniintii ee la ilaaliyo xabsiga lahaa iyo nidaamkii la ilaaliyo een saaka taliyihii ciidanka baxay ciidanka uu ka haystay een jarankii uu ku maqan yahay een hawshaasna deegaanta lagu haya een wixii ka soo kordhana runtii waa idin la socodsiin doonaa een wixii ka soo kordha imtendooyin baa loo dhisay qolada caafimaadka toos bay ugu yimaadaan sidii caafimaadka iyo hay'adda ICRC iyo gudoomiyaha gobolka een maartay Togdheer iyo Ramax iyo waa laga wada qayb galay waa loo gurmaday een hawshiina imka wax lagu jiraa sidii loo kala fududeyn lahaa ee maartay barnaamijka waayay Idris Cabdilla Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.